محكمة ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 22aad ayaa xukun kala duwan ku riday eedaysanayaal ka tirsan ciidamada dawladda kuwaas oo lagu kala magacaabo Shariif Abshir Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Shariif Jinni laguna eedeeyay in uu dilay Saciid Cali Cabdi oo ku magac dheer Shabeel oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada dawladda marka aan wax ka qoray eedaysanayaasha sidoo kale marka aan warsaday goob joogayaashi waxa ay cadaatay in uu dil dambi dhacay eedaysanayaasha horta fadhiyana ay masuul ka yihiin waxa uu yahay dilkaas dilkaas ah dilka uu u geysteen xabad ka fakatay iyo howlgal lagu jiray ma jirin ciidanka xilliga waa nagaa xariihiisa uu joogay si ula kac ah oo bareer u dilay wax muran ho ama taagtaag ho kala dhexeyna ma jirin marxuumka uma hubaysnayn dariis kaliya wata hubka uu soo dhigtay mudana guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh weliba asaga iyo saaxiibkiis waxay sida ay saraakiishu nala wadaageen ama baarista aan ku helnay waxay isticmaaleen maandoori waxayna si qalad ugu dhex ridayeen rasaas dadweynaha suuqa gudihiisa askarigaasi ma taqaanaa isxaanow ciidanka sharaftiisa u ilaalinaya ugu soo damqaday wuxuuna kala hadlayaa inay joojiyaan xabadda ay ka daayaan shacabka balse waxaa go'aan qaldan qaatay Shariif oo askarigii la dhacay xabad sidaasina ku dilay marxuumka waxaan haynaa qoraalladii laga sameeyey eedaysanayaasha garsoorka hor qirteen waan maxkamadda la wadaagi doonaa hadalkii oo la hadla canjeex yarkaana fanaanin ka liraa haye xabadiisaas ninka ugu dhacay waa ku dhaceen ha ma arkays waa arkay waa dhaaray waa tagnaa waana dhaafay waa gartay xagee ugu dhaceen xabadaha ninka madaxa ugu dhacay aawe kas Shariif Jinni isaga okay ii fadhiis isaga miya ha soo xabad ugu dhaftay ninkan ninkan saaxiibada reerada mid ninkan intii laa naxristay maqaad meherado fidi ay oo soo aaday ninku magax xabadaha ka jooji ay soo ku joojinaa xabadaha ninkan xabada reerada oo ma ninka saaxiibada qori ka qaada xabadaha jooji dhama yaa xabada reerada jinni jinni yaa xabada reerada ha haye ninka soo aaday haye kooma ma xabada kareb ha jooji re ninkan markaas oo laba baalo tim saddex baalo tacmo ugu dhuftay adiga markaa taa joogta ani hal laba talaabo camal u jiray max sidee lagu og yahay ha oo cidna ugu xidhay ha marxuum ninkaas iga soo jeeday magaci sare ma aqaan laakiin ninkaas iga soo jeeday ninka abukaatahan ku aadano inta jara ma saakan inta jara abukaatani ku aadan aadan okay qaabka u dila marka cid qof iga qasbi dalay qof qoro iga dalay waafi anta ma sha Allah intaas la karabna si cadaal loo gaaro qaabka ugu dila marka ya qaabka ugu dila qaabki ay wax u dhaceen action ka ficil qaabka u dhacay si ku hawdhay ninkaas iga soo jeeday ويسك سوهر جيدا سوهر جيدا واقر نيكا محوم كهدي منايا يلا ودا نيوه سوهر جيدا واقر نيكا قعند قيستان نيكا عضوة نيكا قعند قيست قابك او قيست ما يا قابك او قيست واقر قيست قرق اولي نيكا حبادا مي اوسوري تماقان قدار اولي يتلابتي قرق وصوب وصوب عبتك سفجي او صوب لابتي نيكا محوم كهور تاقن ها او قعمات تاقاي او سدح بباس قريد سدح بباس قريد سدح بباس ما توصو او ريدي sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa xukun sanad xabsi ah ku riday mursal maxamed cabdi canjeex oo dhankiisa ku eedeysan inuu qalqalgelin amni ka sameeyey degmada xaradheere ee gobolka mudug kadib markii uu riday rasaas sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad gaashaan la dhexe cabdilaahi abuukar xasan shador maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 ee suuratul baqara lala akhriyo qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida maxkamaddu markay dhageysatay markaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u markaati fureen maxkamaddu markay dhageysatay dooda qareenkooda oo ahayd in sifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo maadaama ay galeen eedii lagu soo oogay dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in 1,638,800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Shariif Jinni 22 jir ah ina Faadumo Muxamed Khaliif ku dhashay Gaalkacyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah
oo ah qisaastii marxuum Saaciid Cali Cabdi Shabeel sidoo kale labaale xooga dalka Soomaaliyeed 4,941 Mursal Maxamed Cabdi Anjeex 23 jir ah ina muumino xuurshow ku dhashay Buule Burde ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed uu yahay dambiile gala dambigii lagu soo oogay oo ah qalqal gelin amni maxkamaduna waxay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet